بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم قدّيغا أقل كسره قدّونك قلها شعب كدمان حل بانا ذا لبضا قلها قدّيغا دور الشهد مدح بنان مدح مشرحين تأترتمي حلك مدح وين مدح شغالها دولدة عيدا كشرفت له مرتي شرفت هير قرن يكو عالميغا ورباهين تقود هان دمان ومدى صوماليات والسلام انتين سلام قيمة بدنا عليكم السلامة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحان إذن كوهان بليانيا دور شذا لإذن دورتي حيل كحيل بان نمدى بارلمان كواي هيد مسؤولية علوس وأوباهان دبراديك اسكو كالسونان يا لك عبسي إلهي عز وجل هايدين فوضى يحلك حكمتي أتكو وجه لهذينا الله يدين سالو وحان سيدو كل إذن إذن لقى بسنايا لبك بدنا وأتكسو مرتين دور شدينا يا علي سيدة بدن يا حد إن كو إذن كو وجهان وحان شكي إيجيرين شعب كصوماليات كالسوني كو قبان حبناها قولياشا إلا صوت دورتي وحان هل كان سيجار وقال ما حد علينا يا دمان وضياشا دقنك أما دقميتك أو كالين مقلك جيستي إن حلبانا دلك اللي إذن صوت دورتو وحان سيدو كالي وما حد علينا يا دمان بلشدي إذن صوت دورتي وقتك جلسي إن أنا نغطان حلبانا ودنك وحاك جرى عبارة أدوحون كواسو سامي ملايين صوماليا وحان إله أقبرينا إن إله روب كيرو وليس كان كقادة دتك صوماليا يا أبارو حيالين dowladdu ma doonta qorshaha cad ay ka yeelan doonta sidii wax looga qaban lahaa abaaraha hadda jira iyo sidii looga hortigi lahaa abaaraha mustaqbalka imaanayo xilmaanada sharaf leh aniga oo waqti badan idin ka luminayn waxaad ii ogolaataan in aan wax ka yiraahdo taariikhda iyo geedi socodka nolosheyda oo kooban iyada oo faahfaahsan waxay ku lifaaqan tahay dokumentiga ama qoraalka aan ii gudbinay magacaygu waxa la yiraahdaa Jibriil Ibrahim Abdulle waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho waxaan kasoo shaqeeyay meelo badan oo kala duwan oo dunida iyo Soomaaliya gudaheed ah waxaan 25 sano ugu dambeeyay ka shaqeynayay arrimaha dib u heshiisinta xallinta khilaafaadka iyo dib u dhiska kaabayaasha dowladnimada aniga oo ku shaqeynayay xirfadeyda ama aqoontayda takhasuska ah ee xallinta khilaafaadka iyo dib u dhiska dadka dagaalada sokeeyay aafayeen ayaan waxaan kaalin talagelin ah ka geysay wadamo fara badan oo ku yaala dhammaan qaaradaha adduunka kuwaasoo aafayeen dhibaatooyinka dagaalka sokeeyay nasiibna aan u yeeshay inaan xalkooda la doono isla markaana aan qayb ka noqday in loo helo nabad waarta waxaan dalka ku soo laabtay muddo laga joogo 18 sano wuxuuna dareenkayga isii waayay inaan nabad la raadiyo ummado kale halka dadkii iyo dadkii aan ka dhashay ay ka socdaan dagaal la sokeeyay iyadoo dalka laga sii qaxayo ayaan ku soo laabtay dalka bilaabayna inaan nolosheyda u hibeeyo inaan ka shaqeeyo howlaha nabadda iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed waxaan ka badbaaday deel fara badan dad badan asxaabteeda nolosheyda ku waayeen annagoo ka shaqeynayna nabadda in ka badan 80 kulamo oo nabadeyn ah wada tashiya ah iyo dib u dhiska ayaan ka qayb galay inta badanna aan hoggaanka u ahay aniga iyo hay'adii aan la shaqeynayay waxaan wax ka dhisnay dhammaan maamul gobolada dalka lagu soo dhisay guud ahaantood gaar ahaan maamul goboleedyada dowlad goboleedyada hadda jira ee aad wakiilka ka tihiin sidoo kale waxaan goobjoog ka ahaa kaalin ka geystay dhismihii dowladii ku meel gaarka ahaa ee lagu soo dhisay shirarka gudaha iyo dibadda dalka mudane marwooyin xilibaanada sharafta leh weligay ma raadin mas-uuliyad qaran iyo in aan ka mid noqdo siyaasadda waxaan ku qanacsanaa shaqada aan u hayo shacabka soomaaliyeed oo si toos ah u taabanaysa noloshooda xaalad dalka ku jira iyo maqnaanshaha hoggaan daacad ah kana turjumaya baahida ummadda soomaaliyeed ayaa igu kalifay in aan isku soo sharxo jagada madaxweynenimada waxaan qabaa in qaar badan oo idinka ka mid ah oo xildhibaanada ee maanta ku sugan hoolkan laftigiino inaad go'aanka mid lamida qaadateen oo shaqadiina kasoo tagteen si ummadda wax ugu qabataan badbaadinta dalka diinta waa waajib islaami ah waana waajib wadani ah mudane yaali marwooyin
حلبانة الشرف تله وحن هلكان إذا كوجسوا قد بنيا أركت السياسة أقابن أو كوج جهان أركت إذا قد على قد جهينه ذلك أفرت سنة ساسعة يودد الله مر لها بسمها الدولة الصومالية أو كتر جمعة الشعب الصومالي برنامج كان قابن ماها برنامج حكومة ذات بل سوى أركت قد أو هدي الله يوافقه إن النقد مدحينا الصومالية أن دونا يو إن كوه جاميو ذلك يجهايو ما هي قف كمار مطلدة أركت إذا سياسة إيه مدن يعيشة يهرف ليه ما له قف كليجي هجامية مسكعة ديسة صاحبك أما صاحبك كوبن له أو تلاذ يكون كوبن تهدد يرو كوبن حلما أنا الشرف تله هدي عدكين يقول آمين تان وحن دوني يعني أنا بس سو ماله عصب أو دمير كودني قاله ميت كاه أو إسقدر إسا إسكشرف تا كرامي دو مدة سو مال دي بسوع ليس برنامج حكومة دا وحاحل كسارية هاي رئيس الوزراء ها أم بوزير ك كواد يعني مقعاب دونه وزير الكويت أي واحد واستعمال الدونا أركتيد الجود وعليين سوقد بين دونا إسقى أكو جانجونيو برنامج الحكومة مدر أي قبنا يسوق وحاسيد أكو الوزير الكويت صوبن ليك دونا قرشها بقول كمالين إسوس عطها وحن ربعين كلا عدة هاي مسؤولية عاوا نجلس سجاي تد كأن مشرحين تمدح وينها أه يشغلوا إقامة دونا الحكومة مدر لبعت ظهروا بعد السلوك قبل بعده وحن هلك هذه كوجو سوقد بين أركتيد سياسي أو تابنا يسوق أركتيد سياسي أو كوبن أو تابن استوان قطب قرال كاس السوق بحدي يلا وحنكون بالله بين قطب كور ريح وياه سجد عدالة يدي بوديسكا هي لها قرقركا سيدا ولا سعتان دق دقالذي سكي كهر دولذي سومالي سومر دمانتو ده حبر بري عدالة درو ومد سومالي ده حكلا هاي عدالة درو عدالة درو ده أي سبب وأهيت إن بربر تجريتان كي ومد سومالي جود هانتيس سيدا دردد دي بوديسكا عدالة ده أي وح وياه مهمة وقبلارن هدان عدالة دي ما دولذي ما مجريسو ومدة الصومالية دحين أمبارحنا أو منتها عدالة الرضا أيام وحنو أرين كورتي جدة إن حل الله يهرو وحنسوي جدينا سيل الله حل الله وجه العدالة الرضا دور قطب أو أمبارحنا إن قصورك الحقيقي سيلو بحيو دمارين قصورك وهاي ومدة الصومالية وحد يبلو يجيلي دونا قاله قصورك كسل سنة أحدكم يلقاك تاني وحي كل سنة هاي كل سنة دونتا وذا تشي تحقلين إيه فكرك قولها باربانك إيه إلى لنتا شرعية magacaabida xilka qaadista garsoorka oo noqon doonta mid lagu jaangooyo aqoon waa aragnimo hufnaan iyo karti iyo iyada oo la sameynayo qaab lagu tuuxan bixinayo garsoorka waxa markii ugu horeysay la dhisi doona gudiga kormeerka garsoorka gudigaas wuxuu ilaalin doonaa dabagali doonaa musuqmaasuqa garsoorka dhex jira ama ka iimaan kara waxa la dhisi doonaa maxkamad dastuuri ah oo baarlamaanka mas'uuliyadaas leeyahay oo wali dawladdu hadda la soo dhaafay sida ogtiin ka madax adeegtay waxaan xaqiijinaynaa balan qaadinaa in la soo afjaro garsoorka ku xad gudbaya sharciga halkii uu ilaalin lahaa sharciga hirgelintiisa iyo fasaraadiisa sidoo kale sidii aan ku soo aragnay afartii sano la soo dhaafay ma jiri doono madaxweyne ku xad gudba dastuurka halkii uu noqon lahaa ilaaliyaha dastuurka iyo horumariyaha mabaadiida aasaasiga ah ee dastuurka waafaqsan qodobka 87aad qodob farqigiisa koowaad xarafkiisa ca ee dastuurka waxaan ka hortageynaa عدالة الرضا وعن كور تجينا حد جود بكتصور كإشرعة يكون بحسن ضمان سدح لأود الدولة قضب كلبات ولا قد واجي وحوها دبوشي سينتا عدالة مجري كرتو هدان دبوشي سين جرين دبوشي سين مجري كرتو هدان عدالة جرين وحنو مدو صومالي وقو باقينا ما ندونا وقت لأن كان هذا قرال كان ديسو قد بيه إن قضب كلبات ويها دبوشي سين وحي الله هانتون تلابو ويجي أو ميمسن دبوشي سين ومد بلشو أو مدو صومالي أن سوكسو دوينينا مد كلان وحي تاي دبوشي سين سياسة ريد أو جدد رأي تاي إن قلافات كجوك تدعا اللي سكور تاقيها مالك الساعة أس أس النقد أمد الصومال اللي كلا فرنتو إن لقى شقية لابدي شقان كقبل دونا هدي لا هرا لكن يقول واحد دب دب هم اللي قصة مين دونا جدجي أها جدجا جدجي كسب سنة دب وشيء نقارن كا أو بعد حوا يدب لو قلنا خذو واحد جير دونا أنا مثلنا هاي إن لبس وزارة قارة أو كن أو كهل دونا دب وشيء سنت مهمة قاسة لا وزارة داس إن دب لو قلنا oo laga laga shaqeeyo sababtuna waxa ay tahay waxyaabaha isku haysanay sal ku haysa dagaalka sokeeyo wuxuu abuuray arimaha tiraayada ama taram wax la yiraahdo waxaan qorsheynaynaa hadii Ilaahay subhanahu wa ta'ala raali ka dhigo in deegaanada Soomaali guud ahaantiis ummada Soomaali fursad loo siiyo inay ku noqdaan arinta la xariirta taram healing wax yiraahdaan afka qala lagu yiraahdo ama tuuxan bixinta dhibaatooyinka nahaysta iyo dhibaatooyinka ugu dhacday sodonkii sano ayaa nasi kala fogaaysay qodobka saddexaad
وأن وقت بدل حقيقة ربينا أن قل القرآن كيس أهل إنسان وحوية الدرجلين تحصلون إذا هي سجدة أمنية ومهمة غاسل ومدة سومالي سيدا أول سعطان أمنية ونولشة عاو مركز سوتو سين ساكن مركز سلاطة سلوح دكريسي وحام أقول أنا كيف كريسي أمنية مركز سو بحيس أمنية حتى مركز نغنيس أمنية نولشة يودان وحاك عنتكو هاي أمنية ولو بدنبان وهايو وحام قرشينينا أن ربنا إن مهمة غارلسيو ويجي لغوة جري أم بلغوه غامي جري أمنية إن وحلقة بدلو waxyaabaha ugu muhiimsan oo rabeen aan qabano ayaan tusaale ka soo qaadanayaa waxaan ka hadlayna waa aragtida guud ee waddanka lagu hoggaaminayo sida amniga looga shaqeyn doono wasiirka koowaad ee xukuumadda uu iman doonta waxa dib u habeyn lagu sameyn doonaa hay'adaha amniga iyadoo la xaqiijinayo in xuquuqda ciidanka la la siiyo qalabka ay ku hoggaamin lahaayeen loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeedna laga qayb galiyo amni aan shacabku wax ku lahayn amni ma aha waxa hoggaamin buuxda la siiyo lagu sameyn doonaa hay'adaha kaabayaasha sida aan kor ku soo sheegay hay'adaha cadaaladda si loo helo kalsooni buuxda iyo wada shaqayn dhexmarta dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe waxa talada amniga dalka ka qayb galaya dowlad goboleedyada meelo badan oo dalka kamid ah nabad buuxda ayaa ka jirta nabadaas iyada ana waxa keenay dowlad goboleedada ay ka shaqeeyeen waxaan sidoo kale xuli doonaa qabiilada Soomaali ah oo tala ka geysta oo saraakiishii hore ciidanka ah inay si joogto ah tala u siiyaan hay'adaha amniga qusayay waxa la hawlgelinayaa golayaasha dhaqanka iyo isugaanleyda si wacyi gelin buuxda ummada Soomaaliyeed loogu geeyo musharax ciidanka amaanka wuxuu ka mid noqonayaa miisaaniyada qaranka si ula socotaan ma aha hadda waxa la siiyaa gunno miisaaniyad rasmi ah kuma jiro waxaa muhiim ah inaan ishin ku xuso aan idin xuso meeshan hadda aan joogno banaankeeda waxaa lagu dilay kabtan Gurxan oo isku dhiga xabad asagoo difaacaya qaranka Soomaaliyeed waxaa jira asraakiil maalinka isku dhimata cid mushaar siisa joogtaana ma laha haddii dhintaan qarkood karfantooda ayaa soo iibsaday qabiilkooda loo geeyay kooxdooda waxaa maalin dhawaatay ugu yimid guriga aniga aan deganahay nin sarkaal ah oo ugu yiri waxaan u baahanahay $10 kaliya xaaska ayaga u mashay biyihiina iskama bixin karo guriga waa laga saarayaa waxa ay ugu daran kaliya waxay tahay maanta biyo inaan helo qofkaas waa askari dhimanayo noloshiisa cid ka wareysa ma laha waxaan ballan qaadaynaa agoonta dhimatay ee ku dhimatay qayb ka ahayd inaan xoog saarno oo ay noqdaan ciidanku wax aan dul taaganahay oo dhiigeyno bixiyeen muhiimadiisa leeyahay mudanayaal imar weyn marti xilbanaanada sharafta leh waxa idana qodobka labaad oo muhiimka yahay xiriirka ka dhaxeeya dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada sida ula socotaan 4 sano la soo dhaafay waxa ku dhamaatay dagaal ka dhaxeeya maamul goboleedada ama dawlad goboleedada iyo dawladda dhexe waxaan rabnaa inaan xaqiijino in arintaas dal soo afjaro dhowr shay aan ugu talagalnay oo barnaamijka daadiin soo gudbina gacanta ku haysaan oo muhiimadiisa waxaan sarabaa inaan farta ku fiiqo dhowr qodob dawladda ima doonta waxay dib u soo celin doonta kalsoonida dawlad goboleedada ka qaban dawladda dhexe waxaan la abuuri doonaa jawi wada shaqeyn oo isku soo dhawaansho ah waxaan ballan qaadaynaa ilaahba ballan qaadi kare in dawladda dhexe noqoto mid u siman dawlad goboleedada kana shaqeysa midnimada ummada Soomaaliyeed ay noqon mid gooni cid qaas u raasata waxaan dib loogu noqon doonaa dastuurka dalka iyadoo lagu wada xajoonayo sida loo qeexi lahaa awoodaha labada dhinac isla markaana loo abuuri lahaa ummad hal qaran ah oo dhisan waxaa la qaban doonaa shir weyn qaran oo looga hadlayo tasuurka iyo awood qaybsiga waxaa kaloo la joojin doonaa la xoojin doonaa wada tashiga joogtada ah ee ka dhaxeeya dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada qodobka shanaad oo muhiimadiisa leh waxa uu yahay kordhinta musuqmaasuqa mudanayaal iyo marwooyin xilimaanada sharafta leh sida ula socotaan waddanka waxa hareereeyay musuqmaasuq baahay musuqmaasuqaasna wuxuu keenay wuxuu taabtay hoggaankii ugu sarreeyay dalka waddanka waa arkaysaa dhibaatooyinka oo maraayo waxaan u aragnaa dawladda Soomaaliya inay si jiri karin amba ayna ma karin hadii aan musuq meel loo helin asaga burburinayo shabaab burburinaya qaranada Soomaaliyeed qaranada Soomaaliyeed dad shisheey burburin karaan qaranada Soomaaliyeed burburkeeda waxa ku hayo musuq maasuq raagi waxaan ka qorsheynaynaa dhowr qodob oo muhiim ah oo aan rabaa inaan fartiida kugu fiiqo koow iyadoo laga tashanayo labada aqal waxa la magacaabi doonaa guddi heer qaran ah oo ay ku jiraan dad magac kale ummada Soomaaliyeed kalsoonina ku qabaan shacabka Soomaaliyeed oo noqdo gudigaas waa baarlamaanka mudan dhahay la dhisay gudigaas dib u noqonaa welin lama sameeyo iyadoo la waafajinayo sida sharciga ah waxa dib u habeyn lagu sameyn doonaa xafiiska antidoorka qaranka iyadoo la siinayo awood buuxda oo looga hortagayo musuqa wuxuu hortiina ka ballan qaadaynaa in aan saxiixi doono sharciga antidoorka ee baarlamaanka 9aad aan saxiixiyo laakiin la diiday in la saxiixiyo oo madaxweynuhu saxiixo sharcigaas muhiim waaye boqolka baan la oreyso ayaan xaqiijinaynaa in la saxiixo muhiimadiisu leh waxaan ka codsanaynaa doonaa golaha shacabka inay tixgelin ay siiyaan in la iska xil saaro mas-uuliyadda hoggaanka hortaga la dagaalanka musuqmaasuqa hal qof oo hoggaamiya qof
معناتها واحد ولا جينا قديك وجرة لكن واحد جعلان لهن سد وضمن قارة السمايين إن قدوميها أود حقل للسيو سو أفليو أرماه لحريرة أرماه لحريرة مسق ماسقة أبا أود وقطبق الأهل واحد سد أقصى أو كمل أو دقصى واحد لوجا قبنا دونا إن قديك يجيب كقرنكا بارلمان كمرسي لوجي على لغة إنجليزية لبركور من تبارك إن دي بلوهانتو أو قديك لما قعاب بقولك ما نورس قديك سحصور قال كديك هيا هدي هنتي اللي يبينا يقرن هدي بيع لجلايو إن قدي سوماليه أودك سومال وكيل كقى أو جرو بارلمان كي هرو ود مي لكن يقولوا حن بدأ قديك أنا لسمين مهمة قاس ولا هم بدو سوماليه وحكي قبشيد وحسيت بحول الله استعمال دونا هي ده ورفع فينتا أو إذا الصور قال كديك دونا إيه وحلاقة قبته وعن ربع إنا قلب كل أحد أرنت كل حساب سن دور كده اللي يرده ده اللي يرده بقول كيف تدبات الشعب كسومال وده اللي يرو ده بقى تبدأ أنا وطن كجيرتو هريتانكا أم ديبو ديسكا أم كهريتانكا ومدة سوماليت أم ديبو سيجي ليلة قرن هذا سوماليت وحاتيرو هذا اللي يرده سيداس درادد وحن قلب أهم وقت على جلني دولة دي ما نسا إن نقطة ميد أنو ده اللي يرده ميد ده اللي يرو قيب كليهين دور قلب أنا وقت على جلني أنا وحكي قبلنا وتلمان جود عند سينا وحن تجدونا استراتيجي كر لوجو قاضي دور كده اللي يرده إن كليهين أرمى سياسة ده قاله يبلشده waxa dawladda ma doonta magacaabisa guddi heer qaran ah oo kala taliya doorka dhalinyarada ku leeyihiin dawladda guddigaas waxa ahaan doona dhalinyaro ka kooban gudankooda ka timid ayaa shaqada qaban doonta waxaan xaqiijineynaa ballan qaadeynaa ilaahba ballan qaadi karo in qabyaha in qaybaha kala duwan ee dawladnimada laga dhax arki doono dhalinyarada hadii ilaah raali ka dhigo gaar ahaan dhalinyarada xilbanaanada barabaan ku jiro waxaan waxa xaqiijineynaa in doorkooda la muujin doono dawladda ma doonta hadii ilaah raali ka dhigo waxaan fududeyn doonaa in dhalinyarada la siiyo fursad ay ugu mid noqdaan go'aanada lagu gaaray dalka waxaan rabaa dhowr arrin inaan ka iraado meeshan dhalinyaro badan oo wadanka ka qaxda maalin kasta safar gasha oo ka dag wadanka ka carara dhalinyarada wadanka ka carareysa dhamaantood waxa ku haya rajo xuma ku heeso wadanka wuxuu baahan rajo in la geliyo dibadda gudaha ku soo arkay dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo dhibaato culays xaqiiqda ay haysato waxaan rabaa qodobka todobaad arrimaha amniga iyo xiriirka caalamiga ah arrimaha burburka ku dhacay Soomaaliya ma aha gudaha kaliya waxa la iibsaday sharafkii umada Soomaaliyeed ee dibadda ku leh sidaas daraadeed waxaan waqti gelin doonaa in dib u habeyn buuxda lagu sameeyo arrimaha dibadda shaqooyin xog laga qabto maraba hoos inaan u galo hadaan dib loo celin marka hadaan dib loo celin oo dib loo soo nooleen qarnimada umada Soomaaliyeed oo laga saaray jaantaar rogan oo ciidanka xogga ayraado dhibaatooyinka ugu ballaaran ee haysata dib u nooleynta dib u soo celinta qarnimada Soomaaliyeed mararka qaar waxa kamida arrimaha dibadda waxaan galnay heshiisyo bilateral ah oo xataa baarlamaanka Soomaaliya uu u heyn arintaas way joogsanaysaa hadii la raali ka dhigo waxaan rabaa qodob muhiim ah oo aan laga hadlin sida dhalinyarada u tahay qodob muhiim ah waxa iyadana muhiim ah wada tashiga iyo wada hadalkii wada tashiga Soomaaliland waxaan moodaa issues in badan laga leexleexdo laakiin wax muhiimad u baahan xal loo helo xal waara loogu helo arrimaha Soomaaliya waxaan aaminsanahay inqilaaf kasta ay ka dhex jiro umad lagu xalliyo wada hadal si loo gaaro go'aan wada jir ah wada hadalka Soomaaliland waa qayb ka mid ah dib u heshiisiinta iyo siyaasadda waxaan rumaysanahay in xalku ku jiro wada hadal toos ah oo u dhexeeya dadka kala aragtida duwan taas ayaana keeni karta isfaham umadeed wada hadalada iyo wada tashiga waa inay noqdaan kuwa aan laga lahayn dana siyaasadeed oo wacsan waana in mar walba la qiimeeyaa rabitaanka iyo dareenka dadka isirka Soomaaliga ah waxaan ka yeelan doonaa dayalo dana barnaamijka istaraatiijiyad cad oo aan ugu talagalay in dib loogu nooleeyo hadii Ilaahay raali ka dhigo adkaanta amniga iyo xilbanaanada waxaan rabaa inaan xogaa yara ilaado xilbanaanada la doortay xilbanaan badan noloshooda ku waayay dagaaladii sokeeyay gaar ahaan maalmihii sanadihii ugu dambeeyay haba si aad 4 sano ugu dambeeyay waxaan ballan qaadeynaa aan qaado karin xilbanaanku wuxuu wataa astaanta aqalanka xilbanaanku wuxuu taa karaamada umada xilbanaanku wuxuu u yahay qofka rajo gelinaya shacabka Soomaaliyeed sidaa daraadeed xilbanaanada baylahan waxaan xaqiijineynaa dawladda ma doonta in barnaamijyo joogto ah iyo arrimo la xiriira noloshooda in meel la saari doono haba u horeysa accommodation kooda xilbanaan ka jira adduunka malaha oo la iska siidaayo xilbanaanku waa treasury waa wax umada leedahay in la ilaaliyo u baahan waxaan qorsheyneynaa barnaamij ballaaran oo ku xaqiijineyna dhaqaalahooda iyo noloshooda inay meel saaran tahay waxaan kaloo rabaa farti inaan ku fiiqno qodobada muhiimka ah oo iska reeno arrimaha haweenka ummada Soomaaliyeed 27 sano u dambeysay
wax ka jiri lahaa ama jiritaan ka iman lahaa male waddanka Soomaaliya haddaysan haweenku ahaan lahayn dadka tiirka qodob dhaxaadka u ahaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed sidaas daraaddeed waxaan xooggeena isugu geyn doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala raali ka dhigo in haweenka Soomaaliyeed doorkii ku leeyihiin nolosha la sii adkeeyo gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha oo loo abuuro fursad iyadoo la adeegsanayo kudada xilbanaada ay ku leeyihiin baarlamaanka in si xoog leh oo waqti la geliyo in wax looga qabto arrintaas waxaa kaloo idaan rabaa farta hoosta inaan ka xariiqno xiriirka dhexeeya labada gole sida ula socotaan golihii cusbaa ee golaha sare la magacaabay weli xeer hoosaadkii qabiidiya ayuu ku mashquuli doonaa bilaha soo socda maadaama laba gole hadda la dhisay waqtiga ciriir yahay dhaqaaluhu yar yahay ma qaadan karno madaxweyne kala qaybinayo madaxweyne mooshin joogtaa keenayo madaxweyne sida dhacdaa afartii sano u dambeysay dagaal joogta kula jira baarlamaanka waxaan xaqiijinaynaa baarlamaanka iyo golaha sare labadaba inaan ula shaqayn doono si waafi ah oo kalsooni ah oo xiriir ah oo aan dagaal sokeeye ahayn taasna waxaan ballan qaadayaa ilaah wax ballan qaadi karo hortiina ka ballan qaadaynaa arrimaha dhaqaalaha oo aan isleeyahay muhiimad qaas uu leeyahay waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo arrimaha dhaqaalaha dhaqaaluhu soomaaliya dhibaato badan naga haysato waddankii shaqala'aan ayaa ka jirto sida hadda laga dhawaajiyey shaqala'aantaasna waxay abuurtay guud ahaan dalka oo dhan inay saamaysay dhallinyarada hadda aan ka sheekeynayay waxaan rabaa wiil dhallinyaro ah oo badda ka tallaabsanayay badda cas oo aniga la hadlay wuu baxay doonuu ku tegey doonta markuu kasoo markuu tegeyna ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey waddanka markuu kusoo noqo dadkii wareysta baan ku jiraa wuxuu ugu yidhi laba bilood ka bacdi waa ku noqonayaa waxaa yidhi 70 qof oo kula socota ayaa dhimatay adiga sidee ugu noqonaysaa waddanka dibaddiisa aa ku noqonaysaa riski u qaadanaysaa wuxuu ugu yidhi 90% fursad baan haystaa 90% inaan badbaada laga yaabaa laakiin gudaha soomaaliya markaan joogo 90% khasaaraan qabaa waa rajo xumo haysata dhallinyarada soomaaliyeed shaqo la'aan haysato dhallinyarada soomaaliyeed waxaan ku arkay magaalada istanbul wiil dhallinyaro ah oo ugu yiri waxaan rabaa sarkaal inaan noqdo waa isku dayay sarkaal ciidanka jaamacadu dhigta mar dhow dhammayn rabaa maxamed yar in la yiraahdaan jecla magaalada istanbul ardayda jaamacaddu ka mid yahay wuxuu yidhi waxaan waayey markaan tago isqoon rabay ciidanka waxaa lagu yiri adiga yaa taqaanaa xildhibaanka kuduu yahay wuxuu yidhi xildhibaan malihi cid itaqaana ma laha waxaan rabaa askari inaan noqdo hooyaday waa ii ducaysay inaan sarkaal noqdo ninkaa dhallinyarada meel uu kusoo noqdo la'yahay waxaa jira dhallinyaro aan ku arkay jaamacadaha dibadaha ku nool oo dhammaantood sanadka u dambeeya markaa jaamacad ku jirtid cabsiya ku gelayso waa sanadka ugu qurux badan aa farxaysid oo jaamacadda aa ka baxaysid dhallinyaradii waxay yidhaahdeen qaarkood aan arkay sanad kasta waxaan isku dayna aanaa dhacdho sababtan u dhacayna wax kale maaha cida xataa u tagna malaha soomaali lagu soo dhaweynaysa malaha waa dhibaatadan ugu dhacday dhallinyarada markaa fiirisa dagaalka wax ku bartay ee xabadaha hoostood wax ku bartay haddana aan la siinaynin rajo aan la gelinayn oo cid ku mashquulaysa aysan jirin waxay khatar ku yihiin jiritaanka ummadda soomaaliyeed naftooda khatar ku yihiin annagana waxaa naga khasaarayo waxay ugu qiimaha badnaa ee bini aadan waddan lahaan lahaa waxa ugu qiimo badan waxay tahay qofka dhallinyarada ee aqoonta leh waddanka wax u qaban kara caadi ma ah marka shaqo abuuritaanka dhaqaalaha aan qabanayno waxaa bays u noqonayo arrimaha shaqo-samaynta ayaa bays rasmi u noqonayso oo wax looga qabanayo waxaan rabnaa inaan laba erki yidhaahdo arrimaha isbeddelka siyaasadda ee ku salaysan qabiilka sida ula socotaan afar sano soo socoto amba afar sano hadda nagu soo socotaa waxay ka qiimo badan tahay lix iyo labaatankii sano amba 30 sano soo dhaafnay ayay ka qiimo badan tahay markaa dhankaasa ka fiiriso qodobka koowaad waxa uu yahay haddii 40 sano naga khasaarto waxay tahay waxaan saarana qar baan saaranahay dhankaan maa u dhici karnaa ama dhankaan waa inaan ka baxnaa siyaasadda qabiileysan waa soo aragtay kulligiin 51 qof dagaalkaa soo moodteen waxaan rabnaa sanadkan aan ballan qaadayaa aan jecelnahan weliba haddii ilaahay raalli ka dhigo ilaahay noo saalo in waddanka la gaarsiiyo doorasho xor ah oo qof iyo cod ah sanadka 2021 waxay taa albaabka ka saaraysaa siyaasadda qabiileysan waxaan rabnaa xisbiyadii aad baarlamaankii hore sagaalaad oo oofiyey iyo shuruudihiisii in wax laga qabto muhiimad qaasaan siin doonaa sidaa daraaddeed nabad iyo xasilooni waxyaabaha ugu muhiimsan waxaan dhiirigelinaynaa xisbiyada madaxa bannaan inay qayb ka noqdaan haddii ilaahay raalli ka dhigo waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo oo culayskeeda leeyahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo aan xoogaa kor ku soo sheegay iyo muhiimadda uu leeyahay waxaa la socotaan oon haddan aan ka hadalnay dad badan caawa maanta ka dhawaajiyeen in ciidankii dhibaatada haysta haddaan ka hadalnay in ciidan soomaali la helo waa muhim waxyaabaha yararka ah naga dhexeeya soomaalinimadeenna waxaa ka mid a magaalo madaxda lacagta ciidanka wax lagu faano jiritaankeena qiimo ka dhaha waxaa hadda arkaysaan ciidankoo la qabiileeyey heedaha caalamiga wadamada caalamiga ee soomaaliya caawiyo laftigooda waxay go'aan qaateen ah inay si qabiil qabiil amba si gobol gobol u caawiyaan waa in la abuuraa ciidan isku dhafan isku dhafnaanshana waxaa ka horeynaysa reconciliation
عيدا كجوجا بنتلان وأنا مقدشي ما كران كوب بيدا بجوجنا كسمايتي كران كسماينا ما كرتو وأنا نقول كران عيدا صوماليا وحن قرشينا الفيسز أم بوجيو سدح إلى أفرع أو عيدا كتيب لوجون ولاين أيو صورة قل لك اللي جايو لجنا قريب قل أيو سراكيشي وذا حضلك أم سراكيشي قريب تكاهد أروح وقبلنيس قضب كوجدم بيو أو قضب هذا عن سلنا هاي فوكس كان سعر دونه أسيجنا وحكم إذا أرنت لحريتا شغالها الدولة سدح ولا سعوتان رجينا وزيره الصون نقضي، أما قارك وزيره النقدون، دبعته قبل الأرض جت واحد تاعي، دولة مركز دماغته، أما وزير شغله لقبل الدولة، وزاردي يدولدي وصل بحاني وزيرك، وحنا تاع كينا يا، وعليس كده كينا يا واحد تاعي، يعني ملا أورن كابياشي أم إنفراستركتر كله ما أورن دولة أها، السورة قال كذي قالها وزيرك دو ماشي كبحه، إن دولدي سو صعد، مركز واحد نقطتي معقول مركز ما نقنيسه، إن دولدي وحلا قط ترتمى كلي وزيرك ونقض، وحلا ربع إلا تيجي إلا تيجي عيد إلا تيجي دولة دي إيمانجمنت تيجي أما جالسين كي وزارة ده وحتى صور قال كده إذا وزير كهدو بحتى شغل الناس يسوع كرتوا وحال يسكت دخل كده الدولة اللي يسكت دخل ما كرتوا دبعت هذا قبل الله رنهاي ستة وحتى إذا بحمان هين وح وقت يقول قليه إن وزارة دي ما ده حكورة لا جيل عليه ما ده حمركم ماشي كبحنا وزارة دي أيدي متو سياس دراد ديت بروحان سوق رجينا عن كنت على جرنا إن دي بحبين لغو سمايو أم بل إلا دو سكول كي شقالها أما دي بو نسكا معايا هيدا دوكسيكي وحبرش لغو برانا يي حرفات شقال لما دي بلو يقليلو وحو تاس سورو قل كدقا يا إن كادرين سومالها إسوا بحان إنت بدا هادا ساولا سعوتان هادا عالمي وحي سمايان وي قادان دي بدا أيي جيان مركا يكهال لايان الرماها لحريرو شقالهين أما يوغانا لغو سو توبرا وحان قبا إني نو سورو قليسو وي معقول تهي إني قيب كان غضان and in the oo gudaha dalka lagu toobaro barnaamijkaas barnaamij balaaran waaye aragtidiisa aan si fiican u soo qaxnay oo idinka aad arkaysaan waxaan rabaa mudanaan in marayoon xilmanada sharaf tale waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa dhageysiga dhageysateen ma jecleen inaan mas'uuliyad qaran u soo galo idin soo hor fadhiisto laakiin duruufaha dalkayga waxay ii saamixi waayeen inaan indhaha ka fiirsano aniga oo kaalin ka geysan karna samatabixinta dalka iyo dadkayga waana sababaha keenay inaan ku dhirano inaan hortiina imaado ida weydiiso codkeena waxaan aaminsanahay in qof aan ilaah ka dhigin inaan waxba noqonayn hadii aad isiisaan codkeena ilaahayna uu aqbalo waxaan idin ballan qaadayaa inaan mas'uuliyadda aan kor ku soo sheegay iyo barnaamijyada aan kor uga soo hadlay dhammaantood inaan xaqiijin doono inaan dhiiri gelino amba aan ka shaqeyno qabano anigu qabiil ma ihi qoysna ma ihi ma ihi qof dana qaasale waxaan leeyahay aragti guud aragtideeda guud maanta idin soo bandhigay waxay ka tarjumaysaa dareenkayga soomaalinimo sidaa hore idinkugu soo sheegayna ma ihi qof ummadda soomaaliyeed aqoontay u leeyihiin iyo fahamkayga leeyihiin soddonkii sano labaatankii sano aan kusoo dhex jiray arrimaha bulshada waxay saamaxaysaa in la qiimeyn karo in qofka intaa la qiimeeyo meel la saari karo la dhihi karo mas-uuliyaddii qaranka ma lagu aamini karaa dhibaatadii dhacday amba fahamkii waddanka qofka ka leeyahay waa maxay sidaas daraaddeed baan waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh inaad aad uga taxadirtaan mas-uuliyadda ah inaad fiirisaan taariikhdeeda iyo waxaan soo qabtay qaybna ay ku noqoto waxaa jiro dadku waxay yidhaahdaan aqoontu sideedaba wax ma tarto haddaysan aysan lahayn weji ama qaab geedi socda waxaan xasuustaa maamahda ama heysta u tirinayada abwaan cabdulluux oo dhahayso dowladnimada aqoonyahan bay rabtaa aqoonyahan bay rabtaa keliya maaha aqoonyahan yaqaana bay rabtaa waxay u baahan tahay qof yaqaana ee fulin kara mas-uuliyadda waxaa heystaas uu kusoo gabagabeynayaa arrin oo uga hadlayo arrimaha isbeddelka waddanka u baahan yahay isbeddel ma imaan karo haddaan lahayn hoggaanka isbeddelka waxaa ii muuqatay in hoggaanka isbeddelka la heli karo oo muuqdo anigana aan ka mid ah dadka isbeddelka keeni karo sidaas daraaddeed dadka markay xoolaha iibsanayaan waxay yidhaahdaan waxaad iibsataa xoolo ugub ah oo ugub ah aad ku qaadanaysid amba curad aan marna iin lahayn curadkii waa aragnay in buu leeyahay waxaan idinku adkeenayaa xildhibaanada sharafta leh inaad doorataan ugub cusub oo idinla shaqeeya waxna ku aamini kartaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh